لله الحمد لله الله انصر محمد سلامات واحد دوني هلك انا كتير يا ريو طارق قرشيبه كيد بلان طلب بشي سمعيه انا قاقون طيلة هو انا طارق دي لو دي ستيد كمركي كعدون بقوية قد عيسان تدقال لميسي ايام محمد سياد بري الله ونحرسته وقلوا صوت ري اسماعيل احمد اسماعيل طليع اي جيشة وانا براي صاحب عايم قرحت سبولو سروي وكل قرحت سو وحويد كوام مغنى dadka ugu badan wax xoolaad dara waa idinka xilliga dadka xoolaad dad iyo tirsaraha saraakiisha ugu badan waa idinka iska leh saaqa waxa doonaysana kan la waanayo oo la idin dhameynaya wadada isku xidha hargeysa iyo burcana imkaan araya soo dhameynaya waxaan kaleeyd ku codsanayna inay madina hormuudka kacdoonka u ah ee jeelkii jabiyey ee bulshada galay soo xaraysta waxa ka weydiiyey waxay cod madaysan garax isku yiraahdeen saaqbaal abdul leeya uu ku celiyey uu ku celiyey inuu magee tegey inta xoraysaan baa laydka xorayn doona inta xoraysaan ayaa laydka xorayn doona taariikhdu waxbay sheegtoto maanta oo way xoreeyeen istaraakiisha way ka dhamaada malay maraakan ayna maraakan nool inta xoreeyeen baa laga xoreeyey laba iyo soddonkaa sannadood waxaa lodu waxay waa saclaf iyo saceeganaya habataa ayay ku noqonine waa walaalahoodii say maalintaaba ugu tureen maantana kruusiga ugu daayeen si dalku u badbaado si dalku u badbaado sidaa waxaan u leeyahay isaaq wuxuu wada waxgaradkii waxay isku raacsan yihiin oo siyaasiyiintii waxay isku raacsan yihiin xataa xatay xabad noqonayso garxaysi kursiga laga ilaaliyo hadday sameeya dhaqdhaqaaqana in afar iyo sideed iyo afar iyo sagaashan kale isugu tago qur-aan usaga ubka imaka lagu dagaalamayo ee ciidanka la diyaariyey dhulbahanta lama ogeyna waxa loo diyaariyey reerkaasoo hadduu sida kursiga qarka qarka lagaga futiyo hub lagaga futiyo marka sidaa darteed maadaama caynka ay taagan yihiin wuxuuna u kursi yahay ha ka tanasulaan talabaad de dalka buu sii dumaya maadaama sii dumayoga ay dileen sii dumayaba deyaanu ku dul damine ninka maanta qabsadaa kelibu madaxa la gelayaay dabad iyo gudba dalku ka fashilay labada arrimood dartood haysaga daayaan taanisya badan baa jira hagu sadiya sabir buu gayay laba iyo soddon sanoba sabirkooda dalka ku taagnaa iyo ku taagnaa imaka sabirkooda dalka ku taagnaa dan oo dhan lahaa intaa waxaa raacay lahaa ciidanka goota ka dagaalay goota cadde dadka meesha ku dhuntay ku dhaawacda wax ugu badan garaxajis iyo abar jaclo lambaruna horta waa garax waa abar jaclo dhimasho iyo qasaaro lambartuna waa garaxajis kuwa abar jaclo deegaanna way ilaasanayaan dowladna way ilaasanayaane kuwa garxajisee meesha na ku dhimanaya waa la mooyaan kabar jecla iyo kaawal midna lama sinna walaalkii wax looma ogola aabi wax looma ogola dala jeheli maayo waxaan ku talin lahaa intaad qoriga reer reerkiinni qabo cadaabaad meeshaa ku gelina billahi towfiiq